fasal abrone oo aalaaba ka hadlo taariikhda dhaqanka iyo soo jiraynka soomaalida barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadlayna soyali cini waxaawye waa dhweynaha dhulweynaha doy iyo wamo iyo waleet meeshay ku yaallaan magacyadooda sid loo kala bixiyey iyo dhammaan waxaa nooga warrami doono faysal cabdilaahi faysal abrone fasal kusoo dhawa barnaamija بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أه هاي ايوه والسلامة يا اه داوداش اخدرين تله نقل صعدة عدو ايرو تي في برنامج كان اه سويالي سينجي مع برنامج كواد وبرنامج مسلسل اه اما سلسلت اه اما طحانة اه مركة اه نغيبت مع انت ايه نقصو اغانضو انا دلوين اها دوي وامو ايا ولد ايا وحيا وكالو بضان ايه نقصو اغانضو دونا مركة واندوه هاي اوكي xaggee bay ku yaalaan dhulweynayaashan aan ka hadalnay sida dooy waamo waleed iyo sidee loo kala bixiyey macnaa magacyada sidee u kala horeeye waad maadsan tahay mar kale runtii horta inta badan dadka soomaaliyeed magacdani magac ku cusub ma aha laakiin qaar baa lagayaaba inaa syn ku cusub tahay oo dayarta maanta joogto oo kale inta badan dhulka ma yaqaanaanoo dee wax u yaqaanaan koonfur unbay u garanayaan inta aana taa u gelin wax yalo caraarha rabaa inaan hormarsado

iyagii waxaaweeye sirwalaac lagu riday ee loo sheegay inay meelo kale ka yimaadeen la isku dilay lakala hufay lakala haadiyey innagoo marka inta badan haddaynunahay macadka care adeg waxaanu u taagannahay sida aynu bulshada soomaaliyeed miidaankii ama dowgii ama wadadii dhabteed ugusoo ridi lahayn inta haddaan ka gudbo dhulweynaha dooy iyo waleed iyo waamo waa deegaano isku qoofulan oo maanta loo yaqaano koonfur magaca koonfur aslian wuxuu kasoo jeedaa kafar magacaa kafar lahjada asalka ah weli maynan helin cidda magacaa bixisay laakiin kafar in badan oo jirtay waxay isu badashay koonfur dhulweynahani markaa wuxuu ka kooban yahay dhul xeebeed iyo dhul buuraley iyo dhul webi leh iyo ilaa ciid dhulka la yidhahdo ayuu ka kooban yahay waxaan ku bilaabayaa dhulka la yidhado wamo waamo waxaa ka horeeyay magac hore

waxay la yidhaahdaa dhulkan laga soo bilaabo marko nawaaxigeeda ilaa iyo kilwa iyo bemba oo ah tanzania ilaa iyo halka mosambik si ka gasho dhulkaasi xeebta ah ama xeebyaalkaasi ayaa azania la oran jiray azania markaa waxaa hoos imanaya dadyoo badan oo isugu jira cadaan iyo carab iyo madow iyo soomaali intaba isugu jiray magacaasi markaa waa magac in badan jiray taarikh dheer buu leeyaha waan ka gudbayaa magaca labaad ee isagana xiisahal waxa weeyaan ee dhulka mar loo yaqaanay ee edadka wadamada kalkayimid yaqaana waxaa la oran jiray mali malai waxaa la oran jiray laga bilaabo meesha ay taalo maanta kismaayo ilaa iyo gobolada dhexe hobyo ilaa iyo garacad inta udhexaysa ayaa iyadana malai la oran jiray malai marka waxaa naga xusuusin ah dadka soomaaliyeed kalluunka koonfur ama deegaanadaas waxaa looga yaqaana malai waxaa jira ummad liyaada malai oo ah wadanka layiad malaysia waa malaysiwaa dadkii asiada deganaa ee malayga ahaa wadankaa magaciisa dadka malayga waxaa kalo degan yihiin capeton magaalada la yihahdo ee kutal soud africa waxaa kale degan yihiin meesha la yidaado madagaskar dadka malagaasigalay ayay qayb ka yihiin magaca malayna markaa dhulkaasi mar isagana wuxuu u baahan yahay inaan xoog si qoto dheeraan u qaadano waanu ka imananaa marka magacda inaga aannaqanay an u baxsanay ee magac deegaameedka ama afguriga ah waxaa ka mid ah waaqdhoobey waaqdhoobey mar waxaa laohan jiray dhulka maanta lasku yidhaahdo waamo jubbooyinka gado ilaa ynfd ayaa waaqdhoobey la ohan jiray oo waa dhulkii waaq ee dhoobada ahayd waa xilligii waaq caabudka la ahaa magacyo kalu qaatay laakiin magaceeda inta badan xusan waxaa ka mid ah magaca waamo waamo wuxuu kasoo jeedaa boqor kamid ah boqoradii xukumayay dhulka weynaha waamo oo la oran jiray boqor waamo iidow oo kasoo jeeda beesha layada wardeycali waan kasoo gudbayaa waxaa imanayaa dhulka loo yaqaano waleed waleed waxaa la yidhaahdaa laga bilaabo gado ilaa iyo gobolkai laahdo doollo oo maanta yan dhulkan somaal state ah wardheer iyo walwa aka ku taal dhulkaasi waxaa loo kala saaraa laba nooc dhulka qayb waa ciid dhulka ciid la yidhaahda ee gobolka doollo ilaa iyo dhagax buur hoostiisa ilaa iyo afdheer hoostiisa ilaa iyo laga galo dhulkan hawdka gudaha loo galo gobolada dhexe halkay kutaalla galguduud iyo mudug dhulkaa waxa la yihahdaa ciid dadka dhulkaa degan waa dad asal ahaan isku mida, aahan, yani, Ia, mid ah oo haddana dhaan ahaan dhaqanka nolosha iyo dabeecadan waa isaga mid waleed baa marka dhulkaa la yidhaadaa gado markii aad joogto gobolka gado isaga laftiisa waxa uu leeyahay dhul uu webiga maro oojoohoos leh wuxuleeyah dhul buuraley ah wuxuu leeyaha dhul siman waxaa lakalyihahdaa gobolka gado dhulkiis markii lakala saarayo walladaa shaway iyo gowraar iyo gogol dhulka fidsan ee gogolka ah iyo dhulka dhagaxda iyo buuraleyda yaryar ee xoogaga ama dahiigiskakuwlhale iyo hawaydhlhadoo sare ee dhinaca dirhar dooi waan u imanayaa dooy waa dhulka ba iyo bakool waa dhul ay degan yihiin dad xoolo dhaqata beeraley ah oo hodan ku ah labadaasiba oo dhaqashada xoolaha geela locda iyo ariga iyo beeraleyda oo kasoo go-o dalaga sidaa haruurka iyo arbakida ama masagada iyo geleyda magacda horta waa sidaa dhul ahaan marka waa jugraafi ahaan marka magayada siay udhimaayaan iyo saaad ku sheegtay waxaan kaloo ku weydiiyey oo rabaa inaan ogaano a anigi iyo dhammaan daawadayaasha deegaanka ama dhulka layidhaahda dooy yaa degan dad-aan dadkeebaa degan dhulka dooy waa dhul taariikh aada u badan leh waa dhulka inta badan ay degan yihiin beelaha qiimaha badan leh ee la yidhaahdo raxan weyn ama raahawiin dadka soomaalida inta badan waxay u yaqaanaan degel merifle Uh, waxaa jira bahwadaag liyada shanta caleemo oo ku daaban digla marifle erey bixinta iyada lafteeda marka laga hadlayo ereyga raxan weyn mar waxaa la leeyaha waa raaxawiyn oo ah meeshii dhulkii raaxada ahaa ay raaxada weyneed marna waxaa laleeyaha waa raxan weyno waa libaaxyo isu yimid oo awood leh marka labadaas marka laga yimaado abtirsiin dheer baa jirto oonan dadku inta badan yaqaanaan oonan gelayn laakiin xogaa baan kasoo qaadan doonaa dhulku waa dhul hodan ah oo hodan ku asaan horeu sheegay xoolaha iyo dalaga beeraha waa dhul leh laba noocoo ciid ah ciidda la yihado bakoolka oo gobolka bakool u gooni ah bakool ereyga la yidhaahdo waa ciidda cad dhulka sare ee baay ilaa iyo jubbooyinka laga galay iyo shabeellada ilaa iyo hoostaasina dhulkaasi waa dhulka ciidda dalaga beeraha ku wanaagsan ama dhoobada qoyan le weeyaan waa labadii meelood marka laga hadlayo cantoobooyinkadunida admabrtaadamaha abuuristiisa marka laga hadlayo cantoobooyinka lasoo qaaday ee laga abuuray aadam dhoobalaawoogeen meelaha laga soo qaaday ayay u badan yihiin soomaaliya shan ciid oo kala gadisan ayay leedahay shantaa ciidna waa shanta aadamaha laga abuuray dhulkaasi waa dhul ilbaxnimo fog leh waa dhul ay ku taallo meel la yidhaahdo abka eedhan iyo obayhaabo gurishaygu meel waxaa ku taallo buurhybe maaamshi ama gurish labada waa lyadaa buur haybe ayay ku yaalaan guryahaasi waa meel la aaminsan yahay aqalki hooyo abotaxaabo iyo awowgeen adam halkii ay deganaa ina taal laaamisanaa

meesha layad bardaale meesha bardaale la yihaahdo saldanad aadu weyn baa ka jirtayisla gobolka ah waxaa kaloo jirtay saldanad mesalaad yurdyur kud waa laba weedhood oo cuskasho ah waxaa weyaan waxbaa la cuskanayaa ereyga marka aan fasirnay waa yur iyo kud weyaan waxbaa la cuskanayaa waxna waa la eryayaa waxaa kaloo dhulka ku yaala meelo badan oo aan la sahmin oo xiran oo aasan oo dowladihii soomaaliya sida dowladii kacaanka oo kale marar badan laysku dayay in la faqo ama lasoo saaro qolyo dagal baarisoo yimi laakiin maysan dhicin dhulkaas horta waa dhul noocaa ah anuu imaada marka bulshada raxanwiyn oo aan odhan karno dadka inta badax u yaqaanaan digil iyo merifle labada weedhood laftooda anigu erabixin baan ku sameeyey medifle iyo digil ergam waa eray u dhigma nin oo kale waa rag murtiwaa waxay leedahay marwe iyo meriflad ayaad meel kaga dhacdeena marwe iyo meriflad meel kaga dhacdeena gentlman <sus> oh. medifle marka wuxuu la magac yaha ama la maqaam yahay harti oo kale oh. magal an itabwasku micno digil waxaweeyaan marka digil mark laga hadla digil waxaweyaan waa dad asal ah oo deegaanka degan waa dadkii deegaanka lahaadhgrgrrergreer guri iyo digil way sii kala duwan yihiin reer gurig waxay nogo qortaa qofkii dhulka loogu yimi laakin digil waxawaa abuuristi eeb dadku meesha ilahay ku abuura weyaan way kala duwan yihiin guriga way soo kala horeyn karaan waa dad soo jiray oo isirkoogii uusan marna dhinacna u guurin oo halkaa deganaa guriga markaa digilla waa nooca mehifla waa nooca shanta eleemo ayaa jirta marka ama shanta caleemood oo ah isbahaysi san beelood oo san caleemood ah oo iyaga waxay degan yihiin buurxa kabaidhukaa wi ag kajiraadegnyiin in yarbaa marka waxaan soo horaeyaa intaana taa u gelin boqortooyadii galadi oo iyadana afgooyo warmaxun geeddeeble dhinacaasi ilaa iyo gobolka doollo maanta loo yaqaana ee waleeb deganayd dad badan kuma baraarugsano galadi boqortooyadooda inay gaadhee gobolka doollo ee maanta wardheer iyo walwaal loo yaqaano waxaan cilmi baaris ku sameeyey oo kala helay magaalo waxaa jirta la yihaahdo galadi laakiin dadka waxay ugu dhawaaqaan galaadi waxay ku taallaa gobolka doolo wardheer agteed kutaaadhinacamnadulkan somaali state weyaan galaadi ayaa ugu dhawaaqaan laakiin eraygu asalkiisa waa galadi waxay isku bah ahaayeen oo marar badan ay meelo badan iyo dagaalle u dhex maray boqortooyada ajuuraan oo iyadana boqortooya aad u xoog badan oo aan marka sheekayn doonno deegaanka marka galladi afgooyo ilaa iyo gallaadi bay gaarsiisaneed galladi marka dhismahay abuurtay iyo qaabkii ay gu jirtay iyo awoodeedii iyo ciidamadeedii way badan tahay inbaa marka kasoo qaadanaya beelaha awoodda galladi kusoo biiray ee xoojiyey ayaan qayb kasoo qaadanaynaa beelahaasi waxaa ka mida la beesha horta oo la yidhaahdo subuge subuge waa saldanadii galadi maamulaysay ayaa layhada subuge oo waa reerkii lahaa boqortooyada waxaa jiray maalinle niman la yihaahdo maalinle waxay asliyan ka tirsanaayeen reerkii layidhad abgal cusmaan aya ka tirsanaayeen dagaal abgal gudihiisa dhex maray ayuu maalinle wu kasoo barakacay deegaankiisi kolkaas wuxuu la midoobay boqortooyadii galadig waxaa jiro reer la yidhaahdo adxiyoaaaaddex iyo sagaal iyaguna waxay kasoo jeedaan beesha murursade ayay kasoo jeedaan iyaguna sida oo kale dagaal dhacay darteed ayay u yimaadeen dhulkaasi galadiga waxaa jiro reere layidhaahdo maliixaan iyo maqlaan maliixaan iyo maqlaan waxay kasoo jeedaan silcis gorgaarta hawiye labarbeelood oo silcis gargaartahawiya kasoo jeeda iyagana waxay kusoo biireen boqortooyadii galadi waxaa jironiman laydad maan iyo madarkiisman iyo madarkis iyaguna wawaa banaadiri ama warhamarka cadcad waxaa jira niman kaloo layiaado laba garre ama labagari oo ah tuuf iyo quraayoon oo beelweynaha gara ah ooiyagana taarih kal leh waxaa jira afar bogode niman la aarbogodjed afar bogada dhowr meel baa lagu sheegay dhowrka meel markaa si saxa uma hayno marka iyadu halkaason ku joojinaynaa waxaa jiroon kusoo gunaanadaya laba jiilaal iyo laba baalacadde oo iyagana saldanadaa galadi kusoo biiray wxaiyaguna laleeyahay waxay kasoo jeedaan boqortooyo hore oo burburtay oo deegaanka ahay intaa markaan ka gudbo waxaan u gudbayaa digil iyo merifle merifle ayaan kusoo horaynayaa merifle waxaa loo kala saaraa sideed iyo sagaal dadka inta badan saga wta sagaa beelood iyo ed beelood ina tahay laakiin sidaa maaha sideed beelood waxay ka kooban yihiin kuwaan soo socda oo mid walba iyaduna aan markala ka hadli do manaha intaadan u gelin aaa maxaa loo soo qaatay lombara oo loo soo qaadan way erabxin kale magac o karun ahaantii waa su-aal meesha ku jirta laakiin bixinta erayada ama halabuurka wuxuu ku baxaa sababbuu ku baxaa waxaa suurtagal a xiliga ayaaa ina sababtaasi la cuskaday laakiin wixii loo cuskaday ma hayno markaa erayn bixinka somaa w tiadaa magac iyo masiibaba maalinbay baxaan marka waxba loo cuskaday sa ayaan markaa kusoo horeynanaa sideedda waxaa ka kooban amaay ka kooban yihiin koo eli labo xarin oo waxawe waa sadex laysu yihahdo dasadexda boqol ee dambe

garadigaradiintaada ah. u gudbin waxaaidi xasuusinayaa maxadka cara edeg oo aalaaba ka shaqeeyo horumarinta aka soomaaliga sidii loo hirgelin lahaaaafka soomaligaaa soomalisidaaaadglmraeytak adaaiyo afka soomaalia guud ahaanba barnaamijyadeenna qaarkood aa waak arkidoont ama itv asoo gudbindoonaa barnaamijyo ku baxayo afka raxaweynta ama afka maymaiga ku bixi doona inshaalla aduu la ihahdo a ku socsi waxawey waxawey waa qoomaal oo iyagana laisku yidhaahdo afarta la sku yihaahdo afarta boqol hore toddoba yaleeli sideed waa jiroon sagaal garwaali toban reer dumal kob-iyo toban macalin weyne isagana macalin weyne isagana waxa weyaan

laakiin mar kale nu ka hadli doona sababta iyo qaabaakaa deganyaa haraaw ayaa jira oo labayo toban ah saddexi toban waxaa jiro laysaan laysanoo iyaguna denimakad ina badanlagara laftoodl gobolada wqooyia deganyiiin afar y toban markawaxaweyaan waa waanjal afario tobankan bliedaa sideedkan marka mararka qaarbaylkdare ashraaf <muchas> laakiin ashraaf digilaa ka jarta asaafmlaraaf sarmaan madi digil roogtu ashraafwu madi mirifle roogtimay sarmaan sarmaan iyo asraaf markalabada goorba marka ay digil joogaanna waa magac markaa halkaan joogaana waa magac adana

sadi jiliblew saddex waa jilible afar waa geledle geledle iyo galadi ayaa dadkuisku qaldaan geledle iyo galadi maxaa ka dhaxeeya iyadona mar kalean ka hadli doona waxaa ka dhexeey geldl labadaan waxaa lasu yihadaa amcdlabada ceel qode aiyagaa lasu iaadaa lamaceelod labadii ceelka qodatay weeyaan yeah, hubeer shan waa hubeer lix waa yantaar labadaan hadana yagn waxa la isu e, idhahdaa labadaanmay <coughs> mm -hmm. gasaar gude iyo yantaar way kala yihiin mm -hmm. gasaargude waa toddobe marka yantaar oo lix a gasaaro gude waa toddobe gawaawiin waa sideed eyle sagaalbu marka dadka waxaa isku qaldaan eyle e iyo eela ah. eyle sagaalbu mm -hmm. eelayna sideedbu

dadkan layihado bushmanka ilaa iyo sambia iyo imbabwi iyo dulkaa degan waa dadkudaladhul badan bu deganyaa saxaraha la yia waxaa cilmibaris ku sameey alahari alahari desert wuku yaal lugbaan ku maray wuuku yaalaa butuswana iyo namibia i sod africa dhexdooda waa saxare aad u kulol dadkaasa kliya ku nool kalahari marka waxaweyaan waa kalahare waa meeshii lagu kala haray weyaan waxa weyaan markii laga hayaamay eylaha marku ka hayaamaya dhulkeena uu koonfurta africa u hayaamayey waa dhulkii lagu kala haray ee dad badan iyo caruur iyo dumar badan ay kaga baabaeen kala hara wen marlug bayku mareen markaa taari dheer weye markaln ka hadli doonaa akaa mar markaan kaga baxno sidaasi merile markaa halkaa kaga baxno dgil ayaa imana mra

iskudeegaanna maaha digilku waa isku deegaan inta uu degayaadigila w isu wadhaya garabkaisu haya anta calaamood laakiin waxawaan meriflea kasii saraysaa waa waa buur xakaba iyo buur ayleiydhulkaadqigdigillan wu igadhinacakoonfureed bus igjubooyins igjda a jagooni waxyaabaha cajaayibkaa laajada wa imaanlaakndjido iyagu waa nimo noocaa ah jido lahajad maadaamilan waxaa loo kala saaraa labo udub iyo afeef meeli eeg udub iyo afeef iyo leer udub mayw udub waxaa weeyaan waa udub dhaxaadkii waa asalki afeefno afeef waxaa weya afeef waad garanaysaaade ama afeef harlao maadkays damma lahow afef a mawx hordhigasho marka udub iyo afef ayaa loo kala saaraa reerka liyad jido waa reer taarikh ballaaran leh mar kale aynu ka hadleynaa a lahajad goonin wal waaya kaaila dhexgalo magacyadan qabiiladeena dadkeena hore loo yaqaano sida udub iyo afef oo kale koley waxay ku dhisan yihiin maanta marka la fiiriyo araybixintooda maanta marka hadalka maanta logu hadla micneeyo ma yeelanayso macno weyn marka loo d dub udub meel laudbiyo ama afeef ylaakiin mawaxay u ogtaa inberi hore a macno weyn ku fawnsideedaba eray bixinta af soomaaligu waxaa loo kala saaraa tix iyo tiraab tixda waa waxa sugaanlo adeegsao buraamburka sugaanta jiiftada waxyaabahaa tiraabtana waxaa loo isticmaalaa waxa weya waa afka aynu ku hadalno sarbeebaha duurxulka halhayska halkudhega waxaas erabixinta marka af soomaaligeenii hore ama dadkeennii hore magaca qofka looma bixin jirin inanka ama inanta ama marka dadku inta gaashaabuur noqdaan midoobayaan magacu iskama bixi jirinio sabab iyo xeelad iyo arin ayaa lagu bixin jiray udub marka haddaad maqasho udub waxaa halkaa ka muuqdo tiir dhaxaada guriga muxuu kakooban yahay aa somalglool iyo dhig iyo udub somaahan udubtabirta dhexe udubta haduuna udub jirin gurig muu jiraa udub lagu soo hiranayaa waa awood waa geesinimo magarata afeefno waa kan udub iyo afeef afeefna marka waxaa weyaan way sarbeeban tahay dib baan ka micn doonaajiido weyaankaasi dabare ayaa ku soo haray beesha dabare iyaguna lahajadgoona leeyihiin waxay degan yihiin magaladalia diinsoor beesha dabare waa beel lagu yaqaano ganacsiga wabeel aad u degan dagaaladi somaaliya markii laishardiyayey heer waxay gaaran sida qaramadii midoobey a calamad taagtaan oo iyagoo d lagu soo hirto oo dagaal cidno gaarsiinin diinsoor magaca magaaladaa deggan yihiin waxawwaa laba weedhoooolsku sidkay ama su laan din iyo soor soor marka dadka qaar waxay u qaadan karaan meeshinta wax lagu bartay cilmiga dadka lagu barayey sooryana ama soor lagu siina lknwaaa al

beesha dabare iyadana marka waxay u kala baxaan laba beelood inta aanu imika hayno waxaa weeyaan waa yeeraan iyo dirmadow yeeran iyo dirmadow yeeraan waad garanaysaa yeeraan waxaweyaan arebixintooda waxaa jira yeeraan iyo mayeerhaan mayeerhaanka waxaaweyaan wawaa xoolaha ama xayawaanka xayawaankuma hadlaan waa mayeerhaan yeerhaan markaa waa eray lid ku ah mayeerhaan oo kale marka anigu yani aan isdul taagay waana eray runtii u muuqda dad yacni or iyo qaylo iyo dagaal iyo sawaxan isku daraya dirmadow baa jira dirmadow dir mar wuxuu noqonayaa waa gibilka marna wuxuu noqonayaa farac faracii madoobaabuu noqon kara ereyga dir af soomaalia marka la micnaynayo waa abshaxan ama waa farac ama waanin marka ereyga dir la micnaynayo somaali ahan marka la micnaynayo marka dirmadow iyo yeeraan ayay beesha dabaro u kala baxdaa waan kasii gudbaynaa saddex beelaha waxaa jiro shanta caleemo oo hadaaanu ka hadlaynay ayaa iyagana waxaa lagu soo daray halkaan digilka laakiin shanta caleemo iyagoo waa gooni hanta caleemo waa tolweyne iyaguna aada u balaansan hore u sheegnay iyaguna waxay ka kooban yihiin jilibyadan ama ardaayadan soo socdo oo kale ah indho kow hubeer laba hubeer baa jirta laba hubeer ayaa jirta marka waxaa ka dhexeeya dib bayna oga hadli doonaa heef muge ayaa jira eeheef muge xaaf muge tolomuge yanmeega muga waxbuu tilmaamayaa weedha ka horeysa ayuu wax ku tilmaamayaa waxaa jira jilib asna lhada barbaar iyo dilib lad jambaluul beelshan markaa shanta aleemo ama beelaha shanta caleemo waa intan waa indho iyo hubeer iyo heefmuge barbaar iyo jambaluul tunni ayaa kusoo hadha beeshaad tunni waa beel iyadoona taarikh dheer le taarideeda mar kalanu ka hadli doonaa waa beel dagaal xoog yani u dhex maray beesha mmaalgaraadkii ama boqorkii tunni biyamaal ayaa dilay taarikhdaas mar kalanu ka hadli doonaa tunni waxaa iyaduna leedahay laajood gooni a waxaana loo kala saaraa tunni shanta tunni baraawe iyo shanta tunni toore toore kalaa jira hala ogaado waxaa jiro toore ka tirsan ajuuraan waxaa jiro dhaq toore iyo toore oo laba beelood oo beelweynta amabeesha ajuuraan ka tirsan kan kuwan meellere shanta tunni baraawe iyo shanta tunni toore akaas waa tunni garaa kuu soo haray oisagana digil ku jiro gara hore waxaawey waa tuuf iyo quraanyo ooaan iyadoona taarikh kala ubaaha inaan uga sheekayno waxaa ku sii xiga beesha layihaahda galadi galadi afgooye hadaaygaladi waan ka soo hadalnay iyagu waxay u kala baxaan sidatan waxay u kala baxaan deegaan iyo dhgegiyo dhiig bay u kala baxaan deegaan markaa r bixintaasi dee fasr uma baahno soo garanmaysi deegaan qofk mar a wdeegaannink reer guriga waa nbeesha logu yimid waan ninna waa dhiig soomaaliduna waaa ladaa ninna dhiig buu somaali ku yahay nina dhaqan buu soomaali ku yahay marka dhiigu laftiisa meel fog ma jiro deegaan iyo dhiigba iyagana loo kala saaraa beesha galadi waxaa kusoo haray beesha layad bagadi afgooyo ilaa iyo de gobolka banaadir degan oo iyagana beel magac dheer alle iyagona waxaa loo kala saaraa sidaa soo socota waxaa ka mida koo quriile iiyo qorawaane iyo abaajibil iyo aba sacad iyo abaabaa iyo jeedo iyo hubsame iyo heemaale iyo matire ayyl kala saaraa wadamada gobolada woqooyi arimahaaskal ada mkusoo celicyma waxaweeyaan y erayadani ama magacdani waa magacdii hore ee soomaalia guriga ama dadkii deegaanka iyo dadyow kusoo bray dadka kusoo biiray waa dadkan magacda magaccarbeedka sito oo kale sida abajibil oo kale iyo abaa sacad labadaas beeloodba ama labadaa ardaa waa maga arbeed abaaabaa baa jira laakiin jeedo marka la yihado jeedo iyo jiiddo maxaa ka dhexan kara iyaduna waxay u baahan tahay inaanmar kale ka hadalno unhubsane waa qof la hubiyey oo la garanayo oo dee hubsan yn waa lasku habagayaa qofkanimana madh karyaadad soojiro oolgartaeraybixintu w somaalian aaerabixinta hadduu somaaliayahay ma soo haajiri karo w somaliysan yaha marka wuxuu ku qatomaa macnaha iyo xiliga xidigta loo eegay iyo magaca marka loo bixiyhemaale waxaa jirta magaalo laada hemal oo gobolka awdol kut hemalhemaale marka mal iyo heemaal iyo heen ayaa jira marka heemaale iyadoo lafteeda erebixinteeda markay waqooyiga joogto waa gooni laakiin halkan iyaduona waxaa laga yaabaadee inay beesha heemaale ay si kale erebixinta aan la bixeen mar kale aynuu dhiganaynaa maatire ayaa jira marka maatire waxaa jira bartire waxaa jira barsare waxaa jira barsuge waxaa jira diiftire waxadhan waa beelo matire ereyga tiris ama tiire ereyga tiire waxaa loo isticmaalaa soomaalidii hore takawaxa la yidhaa taranka maragta taranka ayuu lid ku ahaa marka matirena waa sidaa gabagabadii barnaamijkeenna waa intaa weeyaan wixii we kale s-al wada weydiin karaysawaa yahay waxaan kusii soconnaa kusii siqeennaa dhammaadkii barnaamijka si yaroo kooban waxaad uga warantaa soomaaliyada leh lahjadaha goonida ah adoo soo koobay run ahaantii horta lahjad <laughs> marka laga hadlayo iminka lahjada ugu weyn ee marka soomaaliga laga hadlayo maxaa la <laughs> yihaahdaa maxaatiri maymay iyo may erti maymay iyo maxaatiri lahjaddu waa afguri waxaa la aaminsan yahay qoomiyadaha qoomiyadba siday u kala lahjad badan tahay inay u kala asalsan tahay soomaalidu marka lahjada mayiga imminka hadda dabare iyo jiiddo iyo tunni iyo yani digil iyo merifle iyagoo oo guud ahaan haddana qaab ahaan lasku yidhaahdo dadkaasi haddana way kala duwan yihiin ninka bakool jooga ninka dabaraha ma fahmayo ninka joogda eh, jooga baydhabo ninka jooga qoryooley ama jooga dee kismaayo jooga de, ama jiiddada ah ama tunnida a ma fahmaya markaa laahjaduhu waxay kasoo dhexbaxaan afafka afkeennu no waa wa af guun ah maadaama waa af aada guun u yahay gobolada hadda aan ka hadlayo dooy iyo waamu iyo waleed waa gobollo xidan ayay ahaayeen taranka bulsho ama afmilanka afafkana barabixinta nagu sameeyey ama isku dhafka bulsho waxala yidhad ama molticultureka ee dibadda inooga yimid deegaanada wuu ku yaryahay sababtoo ah taasa mark waxay sababtay lahjada hooga isnoajadjir adii laakin sida af soomaaliga imika dadka xeebayaalkaa waqooyilmcarabiga iyo ngilishka xoogboo la falgalay yaka urduugao kal xeebaha imika gobolada bariga puntland adadad eegtid banaadir idhinacaas af arbeed oogbola falgala laakiin dadkani waa dadka layidhado xeebaha aan lahayn ee dhulka xiran degan baa iyo bakool iyo gedo maleh xeebo ma leh waa dhul xiran kolka lahjaduhu waxaa kaloo la aaminsan yahay isku uruursanaanta dadka iyo inaysan dadkaasi helin dad badan oo ku milma ilaa eg lahajad waxay abuuri kartaa dad isleh ayaa abuuri kara dad aan islahayn lahjad ma samayn karaan soomaaliga markaa faradheerta la yidhaahdo ama marka soomaalida sagaalkas ilmo samaale nimanka irir somaaliyada oo somaalida ugu badan ama sab iyo samaalaba aan idhaahdo sab hiil abroone iyo samaal hiil abroone sab malreera ugu badan xooldhaqatada ah inta badan waa dad guurguura ninka guurguura afkiisa wwuu beeqaamaa wuu kordhaa wuxuu sameeyaa isbedel inbaa ka hadha inbaa ku biirta laakiin ninka deegaanka ah

way jiraan dad carbeed oo soo gaaray boqortooyidii yurkudoo kale boqortooyadii bardaaloo kale way jiraan laakiin carabtaasi waxay ahayd carab ku milantay awoodda dhulka ka, ka si jirtay afka mayga marka waa af u baahan in daraasad weyn lagu sameeyo afaf kalaa jira oo ay leeyihiin beesha yaxar iyo ya beesha tumal iyomaxaalaiyo ya yibraha saddex lahjadoo kalaa jira iyagana ooiyagana markaleaynu ka hadli marka doonno aad baa umaasan tahay maaha barnaamij waa barnaamij aada u qiimo badan aoo aan maanta dhan manaha manaa sii macanaanay sheekadiisi wtig watiga oo aa noo saamaxayn awgiis intaasaan kusoo gunaanadaynaa si aan u sii wadno barnaamijyada noocaan oo kala ah aan warbixin fiican idinkageystayno hala sheergalayo brogramka subscribena hala sameeyo likena ha la saaro wixii kumanaha ama wixii aan gafnay ama wixii aad nagu biirin kartaanna noo soo qora irot v com waxaad nagala xihiirtaan s diin sheegayo irotv com websiteka facebooka twitter-ka youtube-ka dhammaan aad nagala xiriidaysaan waxaan kaloo rabaa in, inaan idin oweysiiyo golaha cara ideg oo aalaaba ka shaqeeyo horumarinta afka soomaaliga dhaqanka iyo taariikhda n kusoo biirin doona luuqada badan iru t v waxaad ka dhehan doontaa luuqad ad lahjada badan oo afka soomaaliya sida lahajada raxweynta iyo afka soomaaliya o guud ahaan aad ba umaasantiin dhammaantiin wabilaahi tofin